qaar ka mid ah haweenweynaha ka soo jeeda gobolka saaxil oo saxaafadda kula hadlayay gudaha magaalada hargeysa ayaa bulsho weynta ku dhaqan gobolka saaxil iyo sidoo kale gobolka awdal waxay ugu baaqeen inay u diyaar garoobaan qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka somaliland oo 29-ka bisha afraad sannadan 2017 ka bilaabmaysa gobollada saaxil iyo awdal haweenka ka soo jeeda gobolka saaxil ee shirka jaraa'id ku qabtay magaalada hargeysa ayaa waxa ay ugu baaqeen cid kastoo iska diiwaangelisay gobolka saaxil hadday tahay gudaha magaalada berbere iyo sidoo kale degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka saaxil inay u diyaar garoobaan hawsha qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka somaliland waxaanay haweenweynahani ay midmid u dul istaageen ahmiyadda ay leedahay in cid kastoo isdiiwaangelisay ay qaadato kaarkeeda diiwaangelinta waxaanay ugu baaqeen in ay u degdegaan goobihii ay iska diiwaangeliyeen halka ay sidoo kalena ay haweenkana sheegeen ciddii u baahata in laga caawiyo sidii loo geyn lahaa goobihii ay iska diiwaangeliyeen inay diyaar u yihiin ka haween ahaan waa kuwan qaar ka mid ah haweenka gobolka saaxil oo arrimahaasi ka hadlaya halkan aynu maanta isugu nimay sababta aynu isugu nimay waxa weeye waxay nagu soo hool yeeshay oo inoo bilaabmay diiwaangelintii kaarar qaadashada waxay ka bilaabanaysaa gobolka saaxil waxaan leeyahay dadkii gobolka reer saaxil ee joogay dadkii maxay ahayd kaararka ka qaatay kuwii halkan joogay kuwii hareeraheeda yaalay meel qof kasta oo saaxil ka qaatay kaarka waa inuu diyaar garoobo waa inuu u diyaar garoobo siduu u soo qaadan lahaa kaarkii iyadoo waqti adag jiro iyadoo maxay ahayd abaar iyo jiilaal iyo abaaro jiraan haddana wixii dan ah dee lagama maarmaayo sababta aan looga maarmayna waxa weeye de waa xaq buu qofku u leeyahay muwaadinkii inuu waxna doorto lana doorto waxaan halkan usoo istaagay in aan gobolka saaxil iyo gobolka awdal labadaba aan u sheego ama ku wacyigelino in ay muhiim tahay inaynu qaadano kaadharka codbixinta si ay inoogu dhacdo doorasho xor iyo xalaala waxaan leeyahay dadka reer saaxil guryo dibadda inay isugu yimaadaan goobtii ay ka qaadan lahaayeen codkuna codkii hore usoo baxay inuuna ka yara inuu kasii bata mooyaane inuu hoos uga marin baan ku rajaweyna insha allah anigoo ka hadlaya labada gobol ee maanta diyaarka u ah inay qaataan kaadharka gobolka saaxil iyo gobolka awdal waxaan leeyahay walaalayaal sidii aynu markii hore isu abaabulay ee aynu isu rarnay maantana si kasii wanaagsan inaynu isu rarno markaan ka hadlo gobolka saaxil waxaan leeyahay dadka reer saaxil aada bay bergi dhowta u codeeyeen aada iyo aada bay u codeeyeen waxay u codeeyeen waxay ahayd dee naftooda iyo gobolkooda iyo dantooda maantana waxaan idinku boorinayaa idinkoo sidii wanaagsaneed ee u codayseen maantana aan jeclay inaad usoo qaadataan kaadhkii codbixinta waxaan walaalayaal idinku boorinayaa dadka reer saaxil horta waa inay qaataan kaadharka noqon 87 iyo samtig baynu noqonay waxaasina waxay ahayd dadaalkii iyo maxay ahtay fikirkii iyo maxay ahtay kartidii iyo maxay ahtay is-abaabulkii iyo taladii wanaagsaneed ee la ysugu yimi ayay ahayd aan ka hadlayaa kaar qaadashada codbixinta dadkii warqaddii hore qaatay ee iminkana ku bedelanaya kaar qaadashada waxa aan leeyahay labadii gobol ee maanta 29-ka bisha ay ku eeg tahay kaar qaadashadoodii codbixintu qof waliba isaga ayaa qofkii uu dooranayay ama hadduu kaarka qaadan waayaanbay halkaa kaga hadhaysaa amba ku helaya waxaan dardaaran halkan uga gudbinayaa amba hadalkaygani ku saabsan yahay misajkan aan dirayaa gobolka awdal dadkii sida fiican uga codeeyey ee ilaa jabuuti ka yimi ee xuduudahoodoo dhan sugay inay sidii habooneed ee ay u qaateen u qaadaan haddaanu nahay hablaha gobolka saaxil waxaanu leenahay awdal sidii hore ee quruxda badnayd ay u qaadatay iminkana kaar ha u qaadato kaarka codbixinta maantana waxaynu u baahan nahay reer saaxil haddaynu nahay sidii aynu markii horeba yeelnay in ka mida reer saaxil maanta sida xeebaha iyo hawdka iyo abaar baa haysa inteena abaartu hayse ee maxaan kurday maanta dee ayna u baahan iyaguna wax lagu quudiyana waxaan jecelahay anigu kuwa inaan laba soo rarin iyaga maxaan kurday loogu bedelo waxay cunaan oo halkooda loogu geeyo marka inta abaartu haysa il gaaraynu ku eegaynaa hadday suurtagal tahay haddaanay suurtagal ahayn labadaba waynu innagaa ka howlgelaynaa haddii ilaahay ka dhigo inteena magaalooyinka jooganayaynaan sinaba saaxilyay miisgaroobin saaxilyaynaan ka hadhin saaxilyaynaan waayin saaxil waxa weye mustaqbalkeedu wuxuu ku xidhan yahay kaadhkeenna